spain airelan iyo norway ayaa sheegay in ay aqoonsan doonaan dawlad falastiin ah sideed iyo labaatanka may taasi oo ah tallaabo anfacaysa hamiga falastiiniyiinta ah ee midada dheera soo jiray tani ayaa ku timi cadho caalami ah oo ka dhalatay dhimashada dadka rayidka ah iyo dhibaatooyinka bani aadantinimo ee ka taagan marinka kase kadib weerarka israel go-aanka saddex geesoodka ah iyo kuwo kale oo la filayo inay ku daydaan ayaa laga yaabaa inay dhalin karaan aqoonsi caalami ah oo ay hesho falastiin kana hesho midowda yurub iyo qaramada midoobey malta iyo slavonia oo sidoo kale ka tirsan todobiyo labaatanka wadan ee midowda yurub ayaa laga yaabaa inay ku daydaan wadamadani go-aankii qaramada midoobey ee sanadkii yoiii ee uu abuuray israel waa uu u hirigalay dalkaasi halka dhanka kale toddobaatan sanno kadib maamulka falastiiniyiintuuu weli ku kala qaybsan yahay waxaana loo diidan yahay dalabkoodii ku aadanaa xubnimada qaramada midoobay dhowr jeer oo kala duwan oo ay codsadeen mareykanka ingiriiska iyo wadamo kale oo reer galbeed ah ayaa taageeray fikradda ah in falastiin <dancing> ay yeelato dowlad madax bannaan oo ka barbar jirto isra-el si ay xal ugu hesho colaada ugu daran ee bariga dhexe laakiin waxa ay ku adkaysanayaan in dowladnimada falastiin ay ku timaado qayb ka mid ah xalinta wadahadallada ma jirin wax wadaxaajood ah oo la taaban kara oo dhacay tan iyo sannadkii labadii kun iyo sagaalkii falanqeeyayaasha ayaa qaba in arrintani aysi halayso in xal loo raadiyo dagaalka cadaadiska diblomaasiyadeed ee saaran israel ayaa sii kordhaya xilli dagaalka xamaas ee kula jirto uu sii socdo bishii sideedaad golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobe ayaa si weyn u codeeyey kob iyo tobankii bishii maaraj in la siiyo xuquuqda iyo mudnaanta ay leedahay falastiin taasi waxaa keenaya taageerada caalamiga hogaamiyeyaasha sbain eirelan malta iyo slavonia ayaa bishii maarij sheegay in ay ka firsanaynin inay dowlad u aqoonsadaan falastiin haddaba waxaa isweydiin mudan waxa ay falastiin ka faa'iidaysaa aqoonsiga dalalka yurub inkastoo tubanaan waddan ay aqoonsadeen falastiin haddana ma jiro mid ka mid ah quwadaha waaweyn ee reer galbeedka oo sidaasi sameeyey mana caddaa inuu la egyahay farqiga ay tallaabada saddexdan wadani ku dhaqaaqeen ay keeni karto si kastaba ahaatee aqoonsigu waxa uu calaamadu noqon doonaa guul weyn oo u soo hoyata falastiiniyiinta kuwaasoo aaminsan inay siisay sharci caalami ah halgankooda israa'iil ayaa si degdega uga falcelisay xaaladda iyadoo u yeedhatay safiiradeedii airelan iyo norway halka dhinaca kalena a ay soo dhoweeyeen tallaabooyinkani wasaaradda arimaha dibadda ee falastiin ayaa iyana soo dhoweysay go-aanada ay qaateen dalalka sbain norwey iyo airelan si ay u aqoonsadaan dowlad falastiiniyiintu ay leeyihiin ilaa boqol iyo afartan wadan ayaa hore u aqoonsaday falastiin waana in ka badan saddex meelood oo laba meelood wadamada ku midaysan xubinimada qaramada midoobey ee qaar ka mid a quudaha waaweyn ayaa muujiyay in mowqafkooda laga yaabo inuu isbedelo iyadoo ay jiraan qayladhaan ka dhalatay cawaaqibta ka dhalan karta duulaanka israa-il ee khase kaasi oo lagu dilay in ka badan shan iyo soddon kun oo falastiiniyiina sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee kase